kalkaaliya tatoore isbitaalku shaqadiis horta xidani ku dhiri mar dhow ma ka shaqeyn wallahi jeeb duurin haatana galay ogdaad marka ma ba falaan fikrad kale sheegay maadaama qaybogii hor un hadda duuban isbitaalka oo un shaqooyinka hor un ha qowdaan war badan oo galdanayaan oo kadu ma ka fikiray Soomaali jeebsha way jara sidilaha kibifad Soomaalidu may balafaday jeebsha wala ki jar inin la halbaha Soomaali jeebsha wala ki jaran ay halbaha koro lan han fikri halbaha koro masqaalaha hadda markum qorshikin haay haye isbitaalka gaabku un ka bedelin i walaa dhan waa bakiin sheegi ha adii ba bulshada diirsi oo geesi shee bay ha kulli aad dadanin ko ya idiot shaqada asa gudaan makiilaha tantii lik baasay sidii fadhay inay tan saasay la tola tan oo geesiskan ku dhigay aad ida aad badan ku beemato geesista idiot marka dadana geeg ma bang malayn il baabka meelo sir ma bilow waay ata markan ma bang malayn in ka baasay sidana okay hadda shaqada galaas ah haye sidii horta shuruudo hayti irta fadheeda dadka adii hagaajin dad diyaas haye isbitaalka hada la horta bulshada walbiin aan qabaday dad badan oo daabi meega bukaamahaan oo geeganta laakiin daabi walaal isbitaalka hada la keeray muddo dhisinyi muddo ha shaqay marka ahula weedaas ah haye ha السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ايوه لا تحيه الى مهندس ما شاء الله سكال خير وعليكم اذا ميلرايس اسبيتالكو حييسينتس ان هديغه اذا اذن كو دغي هديت يا هورتا هي اجبلي لانكاستو كو كوين مي با انتي لك عاف ماذا اما كين قرنت اس ال الا ان ولي لففالي والله كجاري قد انت ما تاسا marka mayli aray isbitaalka aada laha specialist hospital ya la aray numberki fadaasoon ku yirsay liye number ala la hormoodka kaasaasa ya ku yirsay ku yirsay kortaa mar kun tilmaanta saka dareer wadaa rooga masmaro isbitaalka surunta kaas ee ma kaas ee ha doktorka fadaa doktorka gudiga jar way kiin gudbiye haa jirada aan sheeg dhaas ka badan adoo suba hadalaysan nan ma baan maleeyaa intiyada wali udurka eeda ka hay inta laakin sheebaan saasley ma hay walaan hang lugay haan asley ma haan doktor kwakas saw doktor kan seedama ha mahad santa assalamu alaykum doktor wa alaykum salaam wa rahma hadhum ay misis aada allah specialist hospital antu aada allah specialist hospital ruugda hadhawaa ha ka dhawaa galna furun isbitaalka aada allah ana ha ka dhawaa doktor ka dhawaa haye en wali bal in sheegay intiyada lanka ada daawayt aada $100 ku qaadaas sa lanka daawis ku guul dareysatoon $100 siyaas ha walaan hormariyo ka caafimaadka leere marka hadda aad jirinta maaha jirina doktore waana geega may ka ala intaan $100 qaadan doon ho lanka guul dareysada leeyaa lanka guul dareysada marka jirooda kiin sheegada magaaga eedan leere eedan malikin ka dara umur meega sana jarta tum ishan ma kaar deen kun deen tum ishan ama aad ida sheeg deeday tum ishan deer lama yani deer ku mariide dhalad yani tum ishan laka dhow isee dilayda afartishan layda ilay ka dhow fadaas jirida ma aad madun doktor aan walb mana damiya walba madan jaas walba madan jaas walba madan jaas walba madan jaas doktor walba madan jaas jeebi haamba walba okay gi daawi sidaa ina nata kalkaale doktor inshan daawidi hydro 23 hayti inshan haye baato ha bahalan hydro 23 lere 23 hydro 23 lere hal furo ku dhamaas daaweysidaas haan lay ka badaas haan ka badaa ha wala dhanajey waan ha ka daaweysidaas ha doktor meke daari mai benzin ay siyaasi ana baawra kinna nakaaday
Maiki siyaas? Ma benzin ma insidan? Benzin. Ah. Aw guri horta. Aha. Eedan daawaysatay. He? Jirida qabti oo wal ma dhana jeewlahayti. Hmm. Ku daawaysatay. Haye. Ma dhana jiine inta benzin yiin. Benzin baa. Ma dhana jiine. Baara yaasi. Inta benzin yiin ma dhana jiine. Dhana. Daawaysatay aw guri boqol ka doolar dhiib. Hay. Sidda boqol han baahi boqol doolar tuura. Anta boqol ka doolar dhiib daawaysatay. Doktor. Tuura tuur. Doktor. Hada tuuray waan. Ha, boqol ka doolar tuuras. Daawaysatay walka daawi meena isbitaalka aad aad laha daawis daaw tahay law. Europe to Europe ta. Doktor. Aan wadaa isnahay aan wax igeeyay. Hada boqol tuuray. Ha, boqol doolar tuuras. Doktor aanu minre. بقول دور في قصب انت تور نمبر كا شنشن سقال شنشن سقال تم إلا ما تم إلا ما إبرلي إبرلي والكو هاي بقول دولار الله بلاي يعني أتا هاي ست بقول دولار هاد اللي جاي بقات أني بل إداري بقول si baa baa isbitaalka dad kala gaabilna fadaana bay billahi ismu ku kiro doktor tab kiran kale ka daaray inta aan skin ku kira bay doktor ayay inaga dabal walaahi soomaali jaab dhe walaa ka jaab rasan hayna ma ku ku biiko soomaali sidii abuul basay war beela la tiyad dilowda musaadda kullu injirnaayna ma aqoola oo sidii bagol leh han bay reel oo gaad ko gaad sidii bol oo gaad ani ka haabiyay walaay bilay doktor korta daraad ha igeedi laakin toogdum miin karnaa beentis wal us wal ma injarnama hor filan dheegna lay in saariga $7 sidiidun si aan ha karnaa sida fadilay falshe gale ma ani us igeedi walaay toogdum igeedo an seeda wali balaa wal ma injarna hor filan dheegna ya qortan saare sidiidun aad koobti oo surnaad ik daawey li yaray waan hatan guli mudaweysan haye wala dhamana jirada ka haydmiya guli wala kale ay haye haye doktor ka fadaa isbitaalkan siidsan furni siidsan shaqeeyay ee nag doktor soo gana diyaar waay injay doktor wa ka ansaw assalamu alaykum doktor wa alaykum salaam rahma doktor anigi hanagadi haye anigi hanagati ha haya jiridi jiridi horta ma ku daawaysanay tii ku daawaysidi saa ta jirina jir kale waadan jir kale ay hayt oo ta kale eh ma tii lay wiil ha keenay ta kale ay hayt tii fayl haatay isku dhaafad haye taas ii geeday haye jirina hata anta la ko hay toor xusuus dhan ma lihi walba ma xusuusaa walba ma xusuusado injeere iyo ana wala hiraabta aan tinaa ma ujiin shaanas haye toor xusuus tii ku taab jir aad ugu niyo kooda injeere ma ku aras ayta jira adoo horta kooda xasuus tan milihiidi xasuus walaa arin shaqdo walko daawiye ya walko daawiye way ki daawiye ah kalkaale sore soo anjaraatan isii daawidi ay dhara labaatan sadiisi may doktor waalte daraalay benzin isii aan ma idilo falaayteed ya daraalay benzin isii aan idilo falaayteed laati sadiis daraad may ka si benzin ay sidii labaati sadaq oo laay daawud waato aan benzin ay wada tan aw guri he sabak daawey sidii toora wallahi laay xusuus midii meerne xusuus midii meela ramada aan ma benzin ay saasa maya al xusuus dhan midii jiraha ay hayd malaa toora seeka xusuusatay in daraad labaati sadaq ay benzin ay sidii oo benzin aan ka si sidan he seeka xusuusatay daawud tii leeb sheegday ma xusuusna inta tiyata ma xusuusna in daawud yata he boqol doolar baas ay gen daawaysatay aw guri waan gen aw guri aan ka ilaayay baan guri de gen boqol doolar gen sida tii leh aan guri ay gen everly hal shan doktore wallahi baa ku taabale ka daarday wa ihaan shan sagal ani ba hifdi kan everly tadwaatay lama
aw guri waan daaweysatay wallahi billahi ma ku walaaq toogto markaas aniga lay baahani kay dareeran haano wal kale injeedi 89 dhaarsanay tiitay leeb dareertay maan ganuun aad ma ka tohay wallahi billahi toogto ma ku walaaq wal maab injarnaa fikreema oo goorta muhiim dira wallahi fikre bushma ballan sheegnaa weeydii ma doktor ma shareedan ganuun aad sida fikir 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 maay baa sidii tayb isu kuma qonta wallahi billahi toogto mu ku walaaw ani wal ahaan jeen dhaarsanay haani keenay baalin halin in siibiday oo ana toogto ku walaaw markii shorti ma islaan kislan horta bushuga anu weeda tan guligey aalamkana may ku dheeg daawo ka sii benzin baa ii daldalay benzin baa inta teegay reesh hata la isku fadaa news wallahi intii ku walaan ano horta in dhoway gaba sharan qabna oo in dhooli ahaan er walba ma aragay kooran yeeda qoorta ingiliye in dhob benzin ho ka shib dhay markum mise labaad ii sidii baad daldalay labaad sidii in la koy dhay sanad ka tirsadaas dhay wallahi ani feeray ay tirsadeyno wallahi intii ku walaan wal qorshe hor dhon ku bedelay ani ka sayso doktore may geek wal ma aragay to may daradan doktore ha jirin mi darin roo jirood adi ba aragay geeg yaqin iyo na inta ii mahi warsado kor geegin dhoy bira hin dho walba aragay may darin may qonsti mi sawal ku may dirin dho hin dhogay ha ka hib iyo ibrayn leh la kay haye walba aragay ida an ku homo gowde jaro wallahi ne horta eedan ku huma saas ba keen faday jiridun aad hadda ka hayta inta jarta ayta ana ma daawey kor kastay saasafad marka isbitaalka heerka inyaal wali haytay ha lanki oo daawidis liki guul daraysada ha in $300 la sii inkal kastay $200 marka hadda jiridun ma daawey kor $300 ya kasiya ee isa isa sidii baa wala ka sii jiridum jiri ana daawey korma ah yes hay hay lambarka ka sheek lambarka ila ma dhah lama tum ishan ma adma tum ishan daldalay tum ishan lama tum ishan ma hal tum ishan haye li isad lisiyet li di isad lisiyet ha ink jarta ay to ay hay bra sidda bawl dollar hay sitay male ya doktore $300 haysatay maleya jiridun jiraan daawey korama ah may doktore $100 reeba in turtay ya $100 reeba hubtay ni $100 ana ka in turi may doktore oo dhaafay in geedo $100 ko falaay $100 lahayn turti $100 ana ka in turay $100 ha in turti waato ani faal fiirib aragay tambaye $100 leeba aw guri $100 antan ka in turi ma aragay to ha aw guri may guri hadda may in gashwaase may $100 in gash billahi doktore ma ko wala $100 in gash may may in gash aw guri may la guri ma aragne bam guurna anan tafadin inta $100 la anaki in diri thumma wallahi ma ko wala ma horta ma aragne inta $100 la anaki in diri ma aragas wa doktore fowdo dhaaf inta $100 la anaki in turi ma aragne marka hadda $100 baasa in dir doktore wallahi ma ko wala waan soo wardiyalkii kalkaaliyalkii waan booyo bisin dhan lankaan isbitaalka ninku biya beesan in wala sidii $100 geema era lanku nambarka adiga ba hafid beesada gen $100 gen isbitaalka ninku biya waan isbitaal ma kan isbaaruma isbitaalka ma isbaaruma gen bees kaba gen bees doktor beesada gen shway haa beesada haa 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 haa